ரொம்ப ஐயான் ஆகி சபான் நின்னுலான் டப்புலோகைதா inna lillah wa inna ilayhi raji'un mujahid boobe yusuf taale ayaa qormo kooban ku soo koobay taariikh nololeedkii mujahid daahir maxamed ciige oo shalay oo ciid ahayd lagu aasay magaalada gabiley waxa uu ku bilaabay mujahid boobe yusuf taale sida tan ku sinaan 1919kii ayuu mujahid daahir yar ku dhashay magaalada gabiley meel qowigeeda ah oo ay beer kula hayeen qoys beerley ah ayuu ka dhashay halkaas ayuu ku koray kuna barbaaray mujahid daahir maxamed ciige oo loo yiqiinay daahir yar hooyadii waxay ahayd maryan cilmi bahdoon oo loo yaqaanay Maryan Saluugla Allah uu naxariisto marxuumka iyo hooyadiiba Daahir markii uu barbaaray wuxuu ku biiray ciidankii xooga dalka oo aanu ku raagin jabhadii xoreynta Soomaali Galbeed ayuu diga rogtay isagoo ka mid noqday gaaskii horyaal 1918kii ayuu wareegay guutadii afraad ee gaaskii Axmed Guure ee jabhadii Soomaali Galbeed taasoo ahayd unugii aasaaskii sanad markii ay xadka ka talowday 5 bishii 2 1918kii sida aan ka soo xigtay Corneil Cabdullaahi Ibraahim oo beriga ciidanka ka wada tirsanaayeen 8 bishii 2 1918kii ayaa la furayaa saldhigii ugu horeeyay ee sanad oo ahaa duriya iyo guutadii afraad ciidankaas ayuu daahir oo loo yiqiinay daahir yare ka tirsanaa daahir yare wuxuu ka mid ahaa ciidankii lagu ballaysimay saldhigii ugu horeeyay ee sanad 8 bishii 2 1918kii mujaahid Cabdullaahi Ibraahim oo ay isku ciidan ahaayeen ayaa ii sheegay in ay xadka ka talaabeen 5 bishii 2 1918kii saddex maalmoodna ay raadinayeen cid iyaga iyo Itoobiyaanka iskaga kala dab qaada tan iyo maalinta iyo sanada ka horreeyay ayuu daahir yare quriga uu heshiinayay oo uu boga ku haystay mujaahid boobe yuusuf ducaale isagoo oo shaqsiyadda mujaahid daahir maxamed ciige oo loo yiqiinay daahir yare ku sifaynaya tudciye suugaana ayaa waxa uu soo qaatay maasadii dhayalsi ee allah uu naxariistay uu curiyey mujaahid axmed jiinias laba tuduc oo ka mid ah waana kuwan tuducyadii dhiitacabka leebkiiyo dhunta qoriga way wehel suugaantaas ayuu ku cabiray boobe yuusuf ducaale shaqsiyaddii mujaahid daahir maxamed ciige boobe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi daadaas ayuu daahir yare ahaa tan iyo 1997kii qoriga aamintay ruub cadaa halgameed oo laasimay nolosha dagaal iyo iska caabinta dulaysiga iyo midiidinka noloshiisa caadiga ah ayaa dagaal u ahayd sahan iyo saqaaf u ahayd waxaana qof ahaan bartay daahir maxamed ciige oo loo yiqiinay daahir yare 1998 tan iyo maalintaasi si dhow ayaan u aqaanay keeni adayg hal adayg iyo geesinimo la yaab leh ayaan ku aqaanay mujaahid daahir maxamed ciige nin farxaan ah oo nolosha la qosla oo aanay murugada iyo naxdintuba naftiisa meel ku lahayn ayuu ahaa doobir badnaanta daahir yare ayuu u ahaa dagaalkana hooda iyo ayaanba wuu ku lahaa berihii dambe kaalin hogaamineed oo tagan ayuu kaga jiray daahir yare wuxuu guursaday 5 haween ah oo midi dhimatay waxaanay u yeesheen 14 caruur ah waxaanay kala yihiin sida tan 1 roode maxamed intifaac oo 3 gabdhood iyo 1 wiil kaliya u dhashay 2 luul cumar ceelaabe oo u dhashay 5 gabdhood iyo 5 wiil waxa u nool 4 wiil iyo 4 gabdhood 3 xaliima daahir askar oo u dhashay 1 wiil 4 sahre cabdi buuni oo u dhashay 1 gabadh 5 ifraax oo jibriir taani oo 2 wiil u dhashay iyo uur ay iminka sido dhammaan qoyskii iyo mujaahidiintii ee sanam waxaan ka tacsiyadaynayaa geerida xaq ah ee ku timid ruug cadaaga inaga baxay naxariistii janno ilaahay ha siiye inaa lillaahi wa inaa ilayhi raaji'uun intaas ayuu qoraa mujaahid boobe yuusuf ducaale ku soo koobay taariikh nololeedkii mujaahid daahir maxamed ciige amaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa ciidanka ee ehelkii aqaaribtii iyo ciidanka booliiska iyo ummadda Soomaaliland ba geerida aan maanta ku timid mujaahid Corneil Daahir noo maxamed ciige daahir waa nin taariikh weyn leh kule halgankii bilaabay iyadoo aan halganka estanba bilaabin buu halganka iyaga bilaabeen 4 bay kala bilaabeen intay ka dambaysana daahir xilal waaweyn buu ka qabtay taliyaha saldhiga dhexe uu noqday taliyaha dhowrta taliyaha goor buu taliyaha saldhig noqday maantana wuxuu ahaa abaandulaha qaybta ee gabiile arur badanna uu ka tegay waxaanu sharaf waa wadankiisa xor ah oo wuxuu soo dhintay maanta xor calankii taagan yahay
inuu dhigeeriidu ku timid oo dhintay isagoo dhismihii waddankana ka qayb galay xoreyntiisina ka qayb galay ilaahay samiriyey iman allah inaga siiyo bedel khayr qabana allah inoogu bedelo anigu hadii afkii taliya guud ciidanka biliiska waxaan dhammaan noocyada ciidamada qaranka ee kala duwan ugu taxsiidinayaa geeriyada ku timid daahir madaciga dhammaan ummadda islaamka iyo ehel iyo qaraababa waxaan le ilaahay samiriyey iman allah inaga siiyo nin qaaliya oo aada u qaaliya baa inaga baxay halgamaa qaran buu ahaa oo dalkan xoreeyey kadibna dejintiisii ugu qiimaha badnaa buu ahaa.